marka baawra isku ogeyn sheekadu shaah bay taagan tahay marka gabadha badan baa sheekada waxa weeye marka waxa weeye waa fashil caadi ah marka waxa weeye dad badan reer assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh asxaabta qaaday walaalahayga qaaliga ah ama isku soo noqdo wanaagsan iyo marka leeto iyo barnaamij kale cusub in waxaan rabaa horta inay maartay gabadha ay dhahday in maartay xayahay ee baawurta ama maanta ma soo karo in baawurta isku dhacayde ee sheekadu halkaas ba joogtay gabadha badan ba ka soo falceliyay gabadha badan ba maartay dhahay maartay anaga oo qurux badan iyo weeshi horta sheekadu halkaas waa taas xagga dhig markaan sheekadu waxay maraydaa rag ayaa haddaan soo hormaro shaahe isku daadiyaba marka baawura isku ogeyn sheekadu shaah bay taagan tahay marka gabadha badan baa ka falceliyey oo marka bal gabarba hadda ka hadlaydo falaqaynaydo marka waxyaalo badan bay ka hadleen dadka si uga falceliyeen marka social media waxa weeye horta waa ka soo daray markaan waalida cas oo caadiya la isku bedela markaan waxa weeye sheekada waa ka tagtay markaan waxa weeye ilaahu rabbi dad qaqaawana inay soo gelin weye markaan sheekba halka caanbixi uu leeday dad qafkaas waa caanbaxay waaliyaa ku xogta runta kamerada waa lagu waashaa bal markaan waxay isla dhegaysan way ka dartay walaahi way ka dartay intay ka dartay beeni way dibi dhashay marka hore waxaan ugu dulqaadanay waxay tiri gaban baa daraaddee sunuu cabayo adduunka bisdhaafiyey iminkana waxay maraysaa waxay tiri rag ba aniga daraaddee shaah isugu qubay gab hadda waa gab rag ba aniga daraaddee shaah isugu qubay bay tiri ma garatay walaalo waxaan sarano social media in isticmaashid social media da isticmaashid waa arki karaa milyanka qurux badan ma garatay si fiican social media u isticmaal rogrog waa arkaysa waxay tiri gabariga qurux badan soo ma joogto de goor waxaan sira malaha niic la isticmaashaa kasoo tag waxaan halkan baaq uga diriyaa gabdhaha gabadha kasii fuulxun oo reaction kasoo bixinaya walaalayaal albertiri naga jooga dhiyada khaati ka taaganahay gabadha gabar ka fuulxun mooye gabar kale reaction kama soo bixin karo ani bertirkaad waxaan uga soo bixinaya maaqaan iska fuluul waan sayn kari waaye kii ma garta gabadha gabdhaha ka fuulxun joojiyo reaction ka ininka adduunyadu maalib waxaa waa nin aragta jooga maxaa aragta kuu laaban waaye marka sheekadu waa ka soo dartay markaa baasho baraka malay gaartay waxaa waaye marka qolo kale waxaaba timid guri guuraa guri an waxaa kale guri baa caadi aan isdhihi kare waa guri maa derbi soo jaba miya cabal marka sheekadan sheeko kale waaweyn waa kab aan la gasho karin weye sagaashanka waa kistaratema hawsha isla tagta marka maaqa ragga soon waxaa faaraha may ka helaan mag waa su-aali marka waxaa waaye sheekadana waxay dhaa isla dhegaysano hadda kadib aan ku qasbanahay in aan maalin aana soo bixin oo habeen bis aan soo baxo maadaama haddii aan maalin aan soo baxo garaash waaweynka wax inay khasaaro ay dhalasho khasaar badan sababto maadaama mootooyinka meesha marka hadal haynta waxyaalaha ugu badan waxaana kamid ah horta labada fiido ugu daran waa fiidoyaashaan midna midka ka horata midna waa midkan marka dadkan waxa dad famil isxambaara weye saanay samaynayaan marka waa challengey leeyihiin kusoo qoreen marka challenge lama oran karo sheekadan marka sheekadan waxa weye marka waxa weye waa fashil caadiya marka waxa weye dad badan reerar badan bo degan mala la isku dirin awalba dadku waxay dhahayeen jacaylka maaragta dhibaato badan baa jirtay marka haddana hawl kala